kulanti wanaagsan daawad ayaa loo mar kale barnaamijkeena qodobada maanta qodobada aan idinku haynaa waxa kamid ah madaxweyne Trump iyo hoggaamiye Kim oo saacado kooban kadib kulan taariikhi ah ku yelanaya Singapore xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa rajo ka muujiyay in wax fiican kulankaasi uu ka soo baxo qaramada midoobay iyo midowga Yurub oo ugu baaqay Talyaaniga iyo Malta inay dekadahooda u ogolaadaan markab sida in ka badan 600 muhaajiriin oo dul sabeynaya badweynta Mediterranean-ka madaxda Ethiopia iyo Masar oo ballan qaaday inaan la carqaladeyn doonin biyaha wabiga Nile aynu ku bilownay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un ayaa kulan taariikhi ah saacado kooban kadib ku yelanaya dalka Singapore oo ay xaddi gaareen xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa rajo wanaagsan ka qaba in kulankaasi ay ka soo baxaan natiijo mira dhala oo ku aadan baabi'inta hubka nuclearka ee Kuuriyada Waqooyi xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka Mark Pompeo ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay Singapore waxa uu ku sheegay in hadafka ugu dambeeya wadahadalada uu yahay in la arko haddii Kuuriyada Waqooyi ay dhab ka tahay baabi'inta hubka nuclearka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wadahadalo dalka Singapore kula yeelanaya hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un talaadada berri waxaana wadahadaladooda la filayaa inay diiradda ku saaraan baabi'inta nuclearka iyo barnaamijyada gantaalada Kuuriyada Waqooyi si markaasi ay iyaguna dib ugu soo laabtaan xiriirada diblomaasiyadeed iyo kuwa ganacsi Pompeo ayaa sheegay in Trump uu si buuxda ugu diyaar garoobay wadahadalada una rajo wanaagsan ka qabo in wax wanaagsan ay ka soo baxaan shirkaas si kastaba ahaatee waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada in arrimahaasi ay si degdeg ahi ku dhammaadaan balse waxa uu sheegay in kulankan uu gogolxaar u noqon doono wadiiqo loo maro baabi'inta nuclearka guud ahaan ee Kuuriyada Waqooyi badweynta Mediterranean-ka waxaa ku xaniban markab sida 629 muhaajiriin ah oo laga soo badbaadiyay badaha kuwaas oo dalalka Malta iyo Talyaaniga ay diideen inay dekadooda ku soo xirtaan qaramada midoobay iyo midowga Yurub ayaa ku baaqay in arrintan si degdeg ah loo xaliyo markabkan oo ay saarnaayeen 629 qof oo muhaajiriin ah ayaa waxaa dadka la socday ku jira 123 caruur da'yar oo la sheegay inaysan cid kale la soconin 11 caruur ah iyo 7 haween uur leh waxaana markabkaas iyo dadkii la socdayba ay hadda ku sugan yihiin biyaha caalamiga ee u dhexeeya Malta iyo Talyaaniga kuwaas oo loo diiday in ay dekadahaasi ku xirtaan Matteo Salvini oo hoggaamiyaha xisbiga fog ee midig dhawaana noqday wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Talyaaniga ayaa waxa ku maray bishan in uu wax ka qaban doono qulqulka soo galootiga Afrikaanka ee Talyaaniga imaanaya waxaana uu hortaagay in markabkaasi muhaajiriinta ay la socdeen ee ay maamulaan hay'adaha SOS iyo ururka dhaqaatiirta xuduud lahayn ay soo gaareen dalka Talyaaniga Salvini ayaa sheegay in Talyaanigu aanu kaligiis noqon karin dalka qaabila muhaajiriinta ka imaanaya Waqooyiga Afrika balse ay tahay buu yiri sidoo kale in Maltana ay sidaasi sameyso hoggaamiyasha dalalka Masar iyo Ethiopia oo Qaahira ku kulmay ayaa sheegay inay xaliyeen khilaafaadkii ka dhashay biyaxireenka Ethiopia ka sameynayso biyaha wabiga Nile wadahadalada biyaxireenka Ethiopia sameynaysa ayaa muddo waxay ahaayeen kuwa qoorta la isugu jiray waxaana mashruuca Ethiopia ee biyaxireenka uu ku kacayaa $4 bilyan balse shir jaraa'id oo ay ku wada qabteen Qaahira ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed iyo madaxweynaha Masar Abdul Fattah al-Sisi ayaa waxa ay kaga dhawaajiyeen in horumar ay ka gaareen arrintaasi Sisi ayaa sheegay inay wado dheer u galeen sidii ay u dhisi lahaayeen kalsooni iyo inay xoojiyaan xiriirka wada shaqeyn ee labada dal Ahmed ayaa isaguna sheegay in Ethiopia ay ka go'an tahay inay xaqiijiso qaybta Masar ee biyaha ee wabiga Nile labada dhinac ayaa isku raacay inay dhaqangeliyaan heshiiska kaas oo qayb ka ah sidoo kale Suudaan oo qarashaadna loo helo maalgelin lagu sameeyo waxyaha dhaqaale ee saddexda waddan gabagabadii shirka labada hoggaamiye ayuu Sisi weydiistay Ahmed inuu shacabka Masar ugu hor dhaarto inuusan weligiisa waxyeelayn doonin qaybta Masar ay ka hesho biyaha wabiga Nile Abiy Ahmed ayaa yiri waxaan ku dhaaranayaa magaca Eebbe inaan weligeen idin waxyeelayn doonin waxaana uu ra'iisul wasaaraha Ethiopia ka mahadceliyay maxaabiis ay Masar sii daysay oo ra'iisul wasaaraha hore uu sii raacay hay'ad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa dadka danta yar ee ku dhaqan xiriyaha barakacyaasha magaalada Boosaaso u sameysa afur warbixintan waxaa magaaladaasi ka soo dirtay wariyaha VOA Faadumo Yaasin Jaamac hotelka Karamo ee magaalada Boosaaso ayaa hay'adda Khalifa bin Zayed Al Nahyan Foundation oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta waxa ay ku afurisaa 300 qof oo isugu jira rag iyo dumarba
آيادة خليفة وأفور كنوسة ما يسوى وقام هاد عليني آد يا آد بان وقام هاد عليني أفور في عم بين السيين أجر كذا الله سيو أننا وأن كل يباني آيادة خليفة وكسع تسوى فلك بشر رمضان أيال لعب بحيهي ها مركز سيدة عطرت يدو حويان عاد ياد بيوم حسيني تتكن لو جيمي نولا سورد ويا تتكن نوسو تحقلية نوسو وطبقلية نوسو تحقلية يادو عنو باحان سيدة وقلعين لوغو سعسيو رمضان كستان الله حدير نلوغو سمعيو حياة بين خليفة بين سايد بان أمهد علينا أفر يتوبان كيو بغول كانو قم هاد نقينا مجتمع بدن او اد او باهم با لوغو افريا ميشن الا 300 iyo jar jar inkastoo bisha ramadaan ay ku aaday xilli kulayle ah oo dadku ay badi ka xaga baxaan magaalada xeebeda boosaaso ayaa hadana waxa muuqata in danyarta ay u tahay bil uga fursada badan bilaha kale ee sanadka marka laga reebo afurinta waxa ay helaan qarkood lacago ay ku gataan dharka ciida Fadme Yasin Jaamac VOA Boosaaso Dhanka kale dhalinyarada ku dhaqan magaalada Galkacyo ayaa wada dadaal ay ku ciidsiinayaan caruurta agoomaha iyo kuwa kale ee danta yar ee ku dhaqan magaaladaasi warbixintan waxa garow ka soo diray wariyaha VOA Nuux Muuse Birjeeb dhalinyaradan isxilqaantay ayaa sameystay qorshe ay doonayaan inay ku ciidsiiyaan boqolaal caruur ah kuwa soo isugu jira agoon iyo danyar magacii waa maxamed abdul qadir al-ciyaal waxa kamid ah dhalinyarada gobolka mudug gaar ahaan dhalinyarada oo istaagtay inay ciidsiyaan agoonta iyo danyarta waxa ma waayahan dhawadnay sida u ciidsiileen agoonta maadaama caruurta agoonta xaq u leeyihiin in laga farxiyo afar maalmood ka hor waxa ciidsiinay 85 caruur ah oo agoon ah 85 caruurta waxa ay reer Galkacyo labada dhinacba Puntland iyo Galmudug 85 marka ciidsiinay waxa aragnay arur badan oo agoon oo wada ka jooga oo waardiyo ee dhinteen waxa ay maalmihii ugu dambeeyay wareegayeen suuqyada iyo goobaha la isugu yimaado si ay cidii awooda uga qaadaan wixii uu tari karo caruurtaasi alxamdulillaah waxay shalay kaliftay inaan helno kaliya shalay $1,400 iyo $4 million oo shilin Soomaaliya iyo 6 caruur wixii ay ku ciidi lahayeen sidoo kale maanta ku laabanay magaalada Galkacyo shaqadii waxa suurta gashay inaan lacag badan hadana helno sidoo kale aan helno ku dhawaad 160 caruur dharkii ay ku ciidi lahayeen waxaanu maadcelinayaa guud ahaan dadka Galkacyo gaar ahaan dhalinyarada iyo hooyooyinka oo arintan laf dhabar u Maxamed Cabdul Qadir ayaa u sheegay VOA in sidoo kale ay adeegsanayeen warbaahinta maxalliga Galkacyo sababaha ay u qaadeen talaabadan ay tahay kadib markii ay la kulmeen dhacdooyin murugo leh oo horay u dhacay soo kaasoonkii hore waxaa nolo sheegay oo aragnay hooyo caruur awoona haysata 6 caruur ah oo awoodi weysay inay caruurtaas ciisiiso maalinkii ciidda waxay ku xirtay guriga caruurti intay daaqad isku furan waxay arkeen caruurti kale oo ciideyso mid ka mid ah caruurtii ugu yaraa waxa ku kacay dhiiga waxaana ku dhacay stroke qayb ka mid ah waa qalashay qaybtiisa bidix sida musiibooyinkaas soo laaban waxa dhexda u xirnay inaan mar kale caruuraha agoomaha ciidino shalay waxaan istaagnay wadooyinka magaalada Galkacyo iyo suuqa weyn ee magaalada Galkacyo sidii looga bartay dhalinyarada ayagoo bacooda wataan iyo hooyooyinka waxaan tageynay caruurinka waxaan tageynay mislayaasha waxaan tageynay wadooyinka waxaan istaajinaynaa qof walba oo reer Galkacyo inuu ka qayb qaato inuu ka farxiyo agoon barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo danyarta ayaa sanadihii ugu dambeeyay laga soo bilaabo bartamaha bilaha Ramadaan waxa uu ka socday magaalooyin badan oo Puntland kuwaas oo ciidsiya boqolaal caruur ah oo waalidkood aysan awoodin dhaqaale ahaan ciidsiinta ubadkooda Nuux Muuse Birjeeb VOA Garowe haatanna waa qaybtii ciyaaraha waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur Bukhari haya Nuur waa mahadsan tahay Jamaal qodobada aan daawadayaal idinku hayno xubinta ciyaaraha waxaa ka mid ah 3 laacib oo ka tagay Soomaaliya oo lagu casuumay ciyaaraha koobka adduunka ee ka dhacaya dalka Raashiya xulka Masar oo la socdo ciyaarahan Maxamed Salaax oo ka degay dalka Ruushka xaddi iyo waliba xulka Brazil oo si heer sare ah u soo gabagabeeyay ciyaaraha saaxiibtinimo oo ay ugu diyaar garoobayaan ciyaaraha adduunka ee Khamiista ka furmaya dalka Ruushka balse marka hore aan ku horeyno sheekada ku saabsan ciyaartoyda Soomaalida saddex laacib oo ka mid ah ciyaartoyda xulka Soomaaliya ee da'doodu ay ka hooseyso 17 sano ayaa ka mid noqday in ka badan 1,500 oo ciyaartoy oo asaagooda ah oo uu xiriirka kubadda cagta adduunka ee loo soo gaabiyo FIFA uu ku casuumay ciyaaraha adduunka ee Khamiista ka bilaaban doona Ruushka
عبد الرحمن محمود جامع عبد الله علي حسن اي زكريا احمد محمد ايا علنكا سوماليا كلولي مناسبة لوغو مقعد الرئي صاحب تنمدو كبادة عكتا او مانتا لوغو قبتاي مقالادا موسكو اي عاصمة الراشية ايا ارتوي دان ايا وحا ديري حريركا كبادة عكتا اي سوماليا وحانا اي داوان دونان دمان عياراها كبادة عكتا ادونكا اي ساند كان لبادو كون سيديد ايو طبانكا سيد احدان اللاعب ايا قيبكا اها لاعبين تي وعدراها كدقي كوبكي بريقي برتماها افريكا اي دوان لوغوسو قبقبايي دالك بروندي waxay Soomaaliya gaarsiiyeen finalkii tartankaasi markii ugu horeysay taariikhda dhinaca kale wararka ciyaaraha adduunka ayaan ku jirnaay maxamed salaax ayaa shalay ka soo dhaxmoqday tababarkii ugu dambeeyay ee ay xulka masar ku qabteen magaalada qaahira ka hor inta aysan isla shalayba u duulin magaalada grosny ee rashiya oo xarun u noqon doonta xulka kubada cagta faraacinada inta ay socon doonaan ciyaaraha adduunka Salaax oo ah 25 jir weerarka ka ciyaara ayaa dhaawac uga maqnaa garoonada tan iyo bishii hore markaas oo uu garabka uga jabay ciyaartii finalka koobka kooxaha horyaalada Yurub ee dhexmartay kooxaha Real Madrid iyo Liverpool bishii May dhamaadkeedii muddo 45 daqiiqo ah ayuu garoonka ku dhex lugaynayay shalay balse ma uusan la qaadan wax tababar ah ciyaartoyda Masar Maxamed Salaax dhamaan ciyaartoyda Masar oo ku jira Salaax iyo macallinkooda Hector Kubir ayaa xalay waxay ka degeen garoonka magaalada Grosny ee Jamhuuriyadda Chechnya ee ka tirsan dalkaasi Ruushka waxaana halkaas ku soo dhaweeyay taageerayaasha xulka kubadda cagta Masar iyo waliba mas'uuliyiinta Chechnya kulankooda ugu horeeya waxa ay jimcaha soo socda la dheeli doonaan xulka Uruguay waxa la saadaalinayaa in Salaax uu ka maqnaan doono ciyaartaasi ugu dambeyntiina xulka Brazil ayaa si xarrag leh u soo gabagabeeyay ciyaaro saaxiibtinimo oo ay ugu diyaar garoobayeen maalmahan ciyaaraha koobka adduunka ee Khamiista soo aadan ka bilaaban doona dalkaasi Russia ciyaar saaxiibtinimo oo ay xadii la dheeleen Brazil xulka kubadda cagta ee Austria ayaa waxay ku garaaceen 3 gool iyo eber mid ka mid ah goolasha oo ah gool caaqibalaha waxaa dhaliyay xidiga xulka Brazil Neymar oo ka soo bogsaday dhaawac jabniin ahaa oo cagta lugta midig ka gaaray bishii February ee sanadkan. Xulka Brazil ayaa kulanka ugu horeeya waxay la dheeli doonaan xulka qaranka ee Switzerland. Daawadayaal, xubinta ciyaarahana waa naga inta. Aad baad u mahadsantahay Nuur. Intaasina waxaa ku eeg barnaamijkeenii qubanaha maanta tan iyo kulanta dambe nabadgelyo.